السلام عليكم ولا لها سومالي دو سودوادا. عاوة وحان إذين هينا قضب حرير غوشي سومالي كجارتي كمد أهان شها قولها أمان كأي قرمد مدوبي. قولها أمان كأي مدوبي محوية هاي. ما قد دل أيا كجرة. سيديس لغو سو دورتا ودمضا. سو دوادا صحابي إن شاء الله ها هلما منينا إن آد جنل كينا سو سبسكراب كريسان. فيديو غانا سو كريسان. So waa yahay aan u soo noqonno qodobkeenna caawa ee la xiriira doorashadii maanta soomaaliya ku guulaysatay bal marka horese ogaysiis yar haddii aad doonayso in aad ogaato sida fidiyogan loo sameeyey ama doonayso in aad samayso fidiyowis noocaan ah qaybta komantiga ayaad ka helaysaa linkiga dalkeenna soomaaliya maanta waxa uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo gole ka kooban shan iyo toban dal oo loo xilsaaray in ay ilaaliyaan nabadgelyada adduunyadan ballaaran labada sano ee soo socota golahaas waxaa la yidhaahdaa golaha, golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo sidaan horay u sheegnay ka kooban shan iyo toban dal soomaaliya golahan waxa ay ku mateli doontaa dalalka afrika khaasatan iast afrika dalalkan shan iyo tobanka ah toban ka mid ah waa lasoo doortaa oo waddammada kale ayaa u soo codeeya shanta kalena waaba iska joogto waa waddammada codka fitooga leh sida maraykanka jeina ruushka ingiriiska iyo faransiiska kuwaasi maba dhacaan oo kuraastoodu waa joogto tobanka kalena labadiisa nabamar ayaa lasoo doortaa shan iyo tobanka wadan ee hadda goluhu ka kooban yahayna waxa ay noqonayaan sida tan aljeriya guyana sod kuriya siroleyon slofeniya jeina faransa ruushka ingiriiska maraykanka soomaaliya bakistan giriiga denmark iyo weliba baanama soomaaliya waa markii labaad ee ay golahan ku soo baxayso markii koowaad waxa ay ahayd xilligii dowladdii kacaanku dalka ka talinaysay sannadkii kun iyosagaaloqoltoddobaatan iyo kowdii konton sannadood ka hor wadammadaasi waxa ay noqon doonaan waddamada maarin doona dhacdooyinka dhanka ammaanka ee dunida adduunyada kalena sida heshiisyada qaramada madoobay dhigayaan waxa ay ku qasban yihiin amarada ay soo saaraan waxtarka ama faa'iidada ugu weyn ee soomaaliya ka heli doonto ka mid ahaashaha golahan waa in, e wa in e ay soomaaliya cod ku yeelan doonto go'aan walba oo adduunyada loo gaarayo ama tallaabo walba oo qaramada madoobay ay qaadayso haddii ay ahaan lahayd arrimaha falastiin iyo xitaa waddamada adduunyada khilaafaad ka dhex yimaada xalintooda taasi soomaaliya waxa ay ka saacidi doontaa in ay siyaasadaheeda iyo danaheeda meel mariso oo waddammada adduunyada codkeeda rabaa ay iyaguna soomaaliya arrimaheeda ugoonida ah kala shaqeeyaan waxaa kaloo soomaaliya u fududaan doonta in ay sii xoojiso dagaalkii diblomaasiyadeed ee kula jirtay cadowga etoobiya soomaaliya tani sidoo kale waxa ay u sahli doontaa in ay dardergeliso saaristii ciidamada ajaanibta ee hadda waddanka la rabo in laga saaro somaaliya waxa ay heshay codad aad u badan oo gaaraya boqol ieeaniyo labo ayadoo dalalka codaynayeyna ay ahaayeen oqoyooddokenya ayaa ka mid ah waddammada aan ku farxin guusha soomaaliya waayo kenyaanku waxa ay u ololaynayaan inaan ciidamada laga saarin soomaaliya ololaha doorashadan waxaa lasoo bilaabay sannadkii abadakun yooaniyoiedii insha allah soomaaliya iyo soomaali oo dhan waxaan u rajaynaynaa guul